kulabsoo dafaha dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkii madasha kalsan oo waqtigan haadirkaasi toosay idin ka imaanaya kalsan tv studio-sa magaalada london todobaadkan iyo barnaamijka madasha kalsan daawadayaal waxaanu jecelahay inaan ku soo qaadano mowduuca inta badan dadka soomaalida ay carabka aadka ugu hayaan ee ku saabsan shirka soomaalida ee ka dhacaya magaalada london oo isagu hadda uun gabagabo ku sii dhow waxaanu jecelahay marka qodobada muhiimka ee laga soo qaatay ama ilaa iyo hadda in carabka lagu hayo la qaada dhigo ama la falanqeeyo ayaanu haddana halkan ku qaada dhigi doonaa hadii rabbi raali ka noqdo ugu horeeyo xagga ammaanka iyo dalka soomaaliya waa hagaag toddobaadkan waxaan jecelahay inaan ku marti qaado isla barnaamijkana oo ila falanqeeyo aqoonyahan soomaaliyeed oo arrimahaas u dhuun daloola lana socday aan kusoo dhaweeyo cabdullaahi cali gandhi oo isagu degan magaalada london cabdullahi kusoo dhawo waa hagaag marka waan kaaga mahadcelinaya inaad kasoo qaybgalka barnaamijkan iyo arrimaha soomaaliya iyo shirka london in badan bay soomaalidu cabdullaahi ay u dhigataagaysaa go-aamada kasoo baxaya iyo qaabka u dhacayo iyo saameynta ay ku yeelan doonaan guud ahaanba dalka soomaaliya oo hadda saynu ka warqabno isbedel guud oo ka dhacay su-aasha horeysan dabcan aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye inagu og in isbedel ka dhacay soomaaliya labada kun iyo labiyo tobankiina shir kan ka horreeyey isla london lagu qabtay isla sarta hadda shirka lagu qabanayo uu ka dhacay maxaa isku soo beegay baad leedahay dowladdan cusub iyo shirkan mar kale dhacay ma shantii sane ee soomaaliya soo wareegtaba dowlad cusub oo dhalataba shirka laalanar lagu qabanayo bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah su-aalaha aad weydiinaysa aad iweydiisay waa su-aalaha dadka soomaalida isweydiinayaan dabcan wariye aad tahay dadku xantooda unbaad maaragtay adna aad mas-uul ka tahay run ahaantii mar kasta oo dowlad soomaaliyeed dhalato shir noocan oo kale ayaa sanadii ugu dambeeyay la qabanayay waa la qabtay xilligii shariifka shariif waa la qabtay xilligii xasan tanna waa la qabtay waxaad moodaa in ay tahay in soomaaliya ay tahay dowlad aada u tabar daran oo mar walba ku tiirsan beesha caalamka xagga amni ahaan xag dhaqaale iyo xag wacyiba marka saas daraaddeed waxaad moodaa dowladda soomaaliya inayan ahayn mid iyadu dee isku filan taas daraad saasaa marka shirka loo qabanaya waxaan filayaa waxa kaliya ku kala duwan yihiin waxa weeye hal mid oo ah berigii hore waxaa jira wax la dhahaa new deal new dealku wuxuu ahaa waxaa diyaarin jiray shirka ajendihiisa iyo qodobada laga hadlayo soomaaliya u baahan tahay waxaa diyaarin jiray beesha caalamka diyaarin jiray beesha caalamku waa dowlado kooban weeyaan waa dowladaha daneeya soomaaliya waayo beesha caalamka marka la yidhaha dadku waxay moodaan adduunka oo dhan adduunka oo dhan maaha ruushka iyo jaban iyo france iyo wadamo badan oo shaqo saa u badan ugu lahayn baa jira laakiin maraykanka iyo ingiriiska iyo wadamada la xulufada ah ama africa ha ahaadeen ama carabaha ama yurubiyan ha ahaadeen dadkaasaa loo yaqaanaa beesha caalamka oo daneeya arrimaha soomaaliya marka tii hore maxay ahayd new deal waxay soo diyaarin jireen qaabka soomaaliya la rabo inay noqoto laakiin this time waxaad moodaa inay ka duwan tahay oo ay dowladda soomaaliya soo diyaarsatay sida soomaalidu ay rabto in loola shaqeeyo marka hadda waxaad moodaa wada shaqeyn inay tahay this ayaa baahideedu waa tan iyo tan iyo tan maxaad nagala qaban kartaan marka kala duwanaansho waa intaa laakiin sida kale cabdullaahi interestiga ama danta ugu jirta dalkan ingiriisku inuu markasta isagu isku hawlo arrimahaas soomaaliya aday waa markii saddexaad dabcan hadda shirkan la qabanayo ingiriisku markasta hormood buu ka yahay isaga beesha caalamka iyo qaramada midoobay iyo wadamada saad ka dhawaajisayba soomaaliya daneeya isagaa isku yeedha ku marti qaada magaalada tan london maxay tahay danta isaga ugu jirtaa marka waxaa muhiima dadka soomaalida ahay mar walba in ay dhacdada iyo event waxyaabaha hadda dhacaya aanay ku mashquulin ay eegaan waxa yacni taariikhda dheer ay dib u eegaan waxaad ogaataa adduunkan aynu hadda ku noolahay dadka qaarna waa dadka adduunka maamula dadka qaarna way la joogaan dadkana waa dadka adduunka maamula hadda adduunka aynu ku noolahay xagga tusaale ahaan dagaalka labaad adduunka wadamadii guulaystay ayaa adduunka u dejiya qaabka loo noolaanayo ilaahay ayaa dejiya laakiin iyagu qaabka caalamka hadda uu socdo dowladnimada ay socoto iyaga ayaa maxaa united nations xilligaasaa la sameeyey lacagta maraykanku inay international noqoto xilligaasa la sameeyey sarifka lagu sarifto englishka markaasaa laga dhigay base markaasaa maxay ahatay neto la sameeyey markaasaa micnaha adduunka dadkii guulaystay dagaalka labaad adduunka ayaa adduunka hadda sida uu u socdo gunta iyo foundationka u dhigay marka mar walba sidii wax waalidaho kale ayay adduunka u yihiin dowladahaasi waa dowladaha dadka soo gumaystay mar walba soomaaliya waxay u arkaan italyaaniga iyo ingiriisku inay yihiin wadamadii ay gumaysteen inay sidii maaragtay ay gacan ku lahaadaan oo interestigoodii iyo waxyaabihii danahooda ahaa uusan ka maqnaanin mar walba waxaad ogaataa waxaani wax soomaaliya loo qabanaya maaha ee waa danta ay iyagu kaleeyihiin caalamka
ayaa sida u eg inay Soomaaliya ka dhalato dawlad iyaga cilaaqaad la leh oo hadhowto maalgashiga iyo maxay ahayd military-ga iyo sirdoonka iyo danaha Ingiriiska iyo shaqaalaha iyo wax soo saarka ay relationship waxa kale oo jirta adduunka qaarna waa wax soo saarayaal qaarna waa cunayaal wadamadani waa wadamo maartii productive ah marka mar walba wax soo saarkooda waxay u raadiyaan suuq marka hadii dawladda Soomaaliya ka dhalanaysa iyo dawladda Ingiriiska ay cilaaqaad fiican leeyihiin xataa waxa weeye suuq loo iibgeeyo waxyaabaha Ingiriiska lagu sameeyo noqonaysa ama aqoon ha noqoto ama fikir ha noqoto ama wax soo saar kale oo dhar iyo cunto iyo production kale ha noqoto waxa kale oo ka mid ah adduunku waa isxulufaysanaya Mareykanka iyo Ingiriiska mar walba waxay jecel yihiin in Afrika iyo adduunkaba ay wadamada la xulufada ay ku bataan oo mabaadi'dooda qaata masaalixda inagoo ka sii bartiyareynayna Ingiriisku laftigiisuna ka warqabna doorashooyin buu galayaa bisha fudud inagu soo haysa sideedeeda shirkana waa kan ku soo beegmay laftigeeda marka ma la oran karaa si kan haddaan u dhigo danaha Ingiriiska oo ku leeyahay Soomaaliya iyo aad iyo aad baaxad iyo culays leh maya lama oran karo horta adduunka cidaan dan kale lahayd ma jirto adduunyada haddii dan laga yeelan waayo waxaad noqonaysaa qashin adduunka cid kasta cid badan kale marka in Soomaaliya dan laga yeesho waa maslaxad Soomaalidu leedahay oo dan ugu jirto adduun kale lagu jiro adduunku waa la wada nool yahay marka doorashada Ingiriisku runtii de Ingiriiska ku nool lahay culays badan baa dadka saaran waad ogtahay oo David Cameron sidoo isu casilay waad ogtahay Theresa May inay tiri maaragtay xataa isma soo sharaxayo xataa dhibeed kama imanayay tiri waad ogtahay Brexit iyo waxa culayska uu leeyahay waxyaaba badan baa jira marka dawladdani waa dawlad ka baaxad weyn in Soomaaliya culaysiso adduunyo badan oo kale maamusha oo kama waad iyo adduun badan baa jira marka waxa weeye culays badan Soomaalidu kuma aha Soomaalidu dhowr ilaa 10 sano dibaatan soo jirtay Ingiriiskuna waa jiray waxbana kama qaban jirin laakiin hadda waxaad moodaa in ay Soomaalidu rabto in ay ka baxdo dhibta marka rabitaankoodu inta uu leeyahay maamar bal la caawinaya marka rabitaankeenu hadda waxaad moodaa in uu kor u kacay saas daraadeed baa adduunku isleeyihiin bal eega inay ka baxa karaan hogga ay ku jiraan way markaad eegto shirkii kan ka horeeyay ee London lagu qabtay 2012kii lacag balaayin dollar ayaa Soomaaliya loo magacaabay waqtiga madaxweyne Shariif Sheikh Axmed oo hoggaaminayay madaxweynaha ka ahaa isbarbardhig markaynu ku sameyno shirka kankii ka horeeyay iyo wixii hadday maalgashi noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd kaalmaba maxaa ka subaxaas leedahay ma hal bacaad lagu dhisay baa mise waa uun jugjug meeshaada joog horta adduunyadan aad arkaysid waxa weeye ballanqaadka afka iyo marka meetingka lagu jiray waraaqaha la seexanay iyo waxaas iyo maarta implementationku waa different weeyaan waxa weeye badanaa wax la ballanqaado lama bixiyo dowladda Soomaaliya waxaad ogtahay waxa ay ku caanbaxday masuq iyo corruption dhowr goor baa lagu soo eedeeyey marka dowladdani hadda waxaad moodaa in ay tii ka duwan tahay oo ay leedahay waxaan rabaa in aan ka duwanaado ilaahay hadda dowladdan waxa laga hayaa waxa weeye waa waxbaan rabaa laakiin waxay qabatay oo hadda muuqdo oo weyn dee 3 bilood bayba joogtaa marka rajada laga qabo ayay tahay waxaanse hubaa marnaba lacagaha la ballanqaaday ee billions of dollarska in aan la bixinayn wax weyn oo saa u kala duwanaan doona male waxaan kaloo dareemayay hadda dowladdu marka ay soo bandhigaysay in laga caawiyo iyo dhibaatooyinka haysta waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay percentage-ka ay iska isbixin karto iyo inta ay rabto in laga bixiyo ay u kala cadahay dowladda inay cashuur qaadaan rabaa inay isku filataa la rabaa laakiin dowlad caawimo ku dhisan oo amnigeedu uu ku dhisan yahay maxaan idhaahdaa ciidamo shisheeye oo maxay hadii rabta in wax alla waxay qabanaysaba la caawiyo ma aaminsani inay isbixinayso marka waxaa loo baahan shacabka Soomaaliya dowladdu inta iska waxaynu hadda ka warqabnaa in saad ka dhawaajinayso dowladda hadda madaxweyne farmaajo uu 3 bilood ay jirto shirkana ay kusoo beegantay isagoo cusub oo xukunka ku cusub soomaalida guud ahaan sawir guud haddaynu ka bixino qaab nooceeya ayay caalamku ay u arki karaan hadda waqtigan xaadirka aynu ku jirno waxaynu ka warqabnaa sidaynu ka warqabno tusaale ahaan waxay noogu filan isbedelada hadda ka dhacaya dalka Soomaaliya oo isbedelo guud haday noqon lahayd xagga ammaanka iyo haday noqon lahayd xagga amniga guud ee dalka iyo madaxweynaha oo dabcan la yimi fikrado wax ku oola marka aynu waxaasoo dhan aynu isku soo wada xoorino miyaana inagu soo baxayn in Soomaaliya mar kale ay beesha caalamka ay ka helayso waji aada u wanaagsan oo ku saabsan in mar kale ay la jaanqaado beesha caalamka ha
Soomaali inay dibka ay ku jirto ka baxdo mar walba la doonayaa laakiin Soomaaliya dibka waxa ka saari kara Ilaahay ka sukuuna Soomaalidu anima amisana in ay wadamo shee Soomaali dibka saar karaan waayo dal walba waxa ilaashada dadkiisa marka dawladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashada ayay kaga bixi karaan dibkii ku jiraan laakiin suurtagal ma aha in la sugo Ingiriis iyo Mareykan ba dibka naga saaraya maya naga ma saaraya waxyaabaha aradka way yaabo waxa kamida een xagga amniga oo kale amaanka oo kale een waxa kamid ah shirka ajendihiisa een in Soomaaliya een ciidamada loo dhiso ee waxaan arkay madaxweynaha wadankan Uganda Museveni oo hadlaya iyo kan Ethiopia hadalkoodu isku mid buu ahaa ay leeyihiin ciidamada African Union ku marka ay ka baxaan amisam ka baxda meesha in ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegaan mana muuqato waayo ciidan Soomaaliyeed oo waxaan aaminsanahay in qabiil ka maran oo maxay ahaytay dadka dhex u ah oo aan cidna khatar ku ahayn marka la hubeeyo in la dhiso waa hawl aad u weyn waayo hub iyo guriyo la dhisay iyo baabuur la keenay waxaa ka weyn in qofka bini'aadamka la dhiso qofka bini'aadamka ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama shakhsiga askariga ah ee qoriga haysta ha noqdo qofku marka uu dhisan yahay isagu ayuu responsibility qaadi karaa ummada Soomaaliyeed oo dhan u noqon karaa hal mandeeq oo ku filan laakiin in Soomaaliya hubka loo fasaxo oo ciidan la dhiso oo ciidankaasi uu noqdo qabaa'il maamul goboleedyo la hubeeyay wayan arrinta ku saabsan in xiriirka dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waynu iman doonaa qodobada ay ka mid tahay laakiin waxaan jeclahay in haddaynu dul istaagno qodobka amaanka oo qodob muhiim ahaa dawladda federaalka Soomaaliyana ay la shirtimiday sidii looga kaalmayn lahaa hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd xagga imkaaniyad kaleba waxaanu ka warqabnaa dawladda Britain laftigeedu inay hadda ay bilaabayso tababarro ciidamo ay ku sameyn doonto magaalada Baydhabo ay siin doonto ciidamo Soomaaliyeed sidoo kale Imaaraadku inuu ka fari doono xarun ka mid a Soomaaliya meel goob ka mid a in xarun casriya oo lagu tababari doono ciidamada Mareykanku laftigiisu arrintaas kama maqno oo wuxuu isna dhankiisa ka ballanqaaday in ciidamada darab la yidhahdo ee ka howlgala caasimada muqdisho inuu isaguna tababaro gaara au siin doono marka waadxa waxaasoo dhan markaad kusoo wada xooriso maysi leedahay waxoogaa un waxa soo baxaya ifafaalo guuda ku saabsan in marka ay timiday maadaama dawladdii federaalka Soomaaliya ay qorsho cad la timiday in meesha caalamkuna ay kolka ka dhaban doonto sidii ay ciidamo Soomaaliya ay u yeelan lahayd waxaa hubaala dadka Soomaaliyeed in isbeddel weyn ku yimi aragtida ay ka qabaan dawladda Soomaaliya iyo kalsoonida ay u hayaan madaxweynaha cusub iyo tiimka la shaqeynaya aada bay weynta intay gaari doonto ma aqaano oo dad xisoonayaal inu badanay odogta marka waxa weeye anigu kolle intaan anigu cabdilaahi ahaan noolaa inkastoo aan ahay dadka si fiican dee ugu barbaaray intii la siriyanayay laakiin intii aan noolaa xilligii saa barana waan ogaadoo dadama intan inkastaan dee aanan dee waxba saa uga weyn laakiin waan fahmi karaa anigu weligay ma arag madaxweyne la dooranayo oo saan loo jeeliya ma arag oo farmaajo ii geeya marka waxaan aaminsanahay xataa maamul goboleedadu iminka sida ay madaxweynayaashii halkan usoo raacay odarkiisay ilaa iyo hadda maamul goboleedadu sida ay dawladda u taageersan yihiin wasiiradiisu sida ay quality-ga u leeyihiin baarlamaanku sida uu dad badan oo shakhsiyaad wanaagsan oo sharaf leh ay ugu soo biireen sida madaxweynuhu uu nin u hadal cad oo daacad ah oo shacabkiisa ka mid a uu yahay isku duubnida aada moodid inay soconayso haddii ay sii waarto waxaan aaminsanahay in cid waliba ay wax la qaban karto iyaguna ay wax qabsan karaan marka anigu waxaan mar walba boqolkiiba boqol wada saarayaa isku tashi way dhanka ammaankana weli ku guda jirnaa amison oo aad ka dhawaajisay ka bixitaankoodii in badan la hadalhayay labada kun iyo sideed tobanka inay ka bixi doonaan hase yeeshee waxaynu arkaynaa mararka qaarkood ciidamo cusub oo horle oo la keenayo ilaa iyo haddana exactly ama xaqiiqa dhaba oo la hayo taariikhda ay ka baxayaan ma cayina marka see la isku waafajinaya ciidamo ha la dhiso iyo waqti cayiman ha loo qabto ka bixitaanka amison waxaan naftaydiiyo qof walba oo mas-uul ahoo dhagaysanaya hadalkan aan oo dawladda aan fari lahaa ama aan ka codsan lahaa in dadka Soomaaliyeed mar walba runta loo sheego waayo waxaa hubaala 2017 baan joognaa sanad kadib inta ciidan Soomaaliyeed la dhisay inuusan amniga Soomaaliya la wareegaynin caruurta og oo hal sano ciidan Soomaaliyeed oo sirdoon leh oo ciidankii badda leh oo ciidankii cirka leh oo military leh oo daraawiish leh boolis leh oo is aaminsan oo gobollada dhan wada shaqeynayaan oo wan yar ma aaminsan in lagu sameyn karo waxaasoo dhan marka 2018 kama baxayaan African Union amison kama baxaysa Soomaaliya
sida ino muqata realistic macna ciidan Soomaaliyeedna way yar lagu ma dhisi karo laakiin waa la aadi kara jahada ciidanka lagu dhisayo iyagana waa loo sameyn kara xilli la iswaafajinayo waxaan kale ku sheegayaa in amisam amniga ma sugan amniga ma sugan dalka Soomaaliya dadka shacabka ahi marka ay doonaan iyaga istila marka ay doonaan odaya dhex galo joojiya amisam Soomaaliya dhan waa wadan aad u balaadhan ma joogan waxay joogan meelo yar yar oo koob koobana xiriya marka ma aaminsan anigu in day 2018 ciidan ka baxayo oo ciidan la dhisayo way okay in dhanka qodobada muhiimka ah ee laga dhawaajinayay shirka iyo in lagu hadalayo waxa ka mid ah dhanka dhaqaalaha in dawladda federaalka Soomaaliya cusub maxamed abdullahi farmaajo iyadna in si joogto ah looga gargaaro in dhaqaalaha Soomaaliya sidoo kale qabnana deymo aad u fara badan ayaa lagu leeyahay oo isoo tarayay tan iyo in markii ay dhacday dawladdii dhexe ee maxamed siyaad bare allah naxariistay marka deynta inta laga Soomaaliya lagu leeyahay beesha caalamku diyaar ma u tahay kula tahay in laga dhaafi doono kaalmo kale iyo dib u dhis cusubna la siin doono niyow adduunku dad saa u deeqsiinay ma joogaan way afgubaadsi wax la yidhaahdo oo dee dawlad dhan marka la yidhaahdo deynta iga dhaaf dee ma diidaan laakiin waxay yidhaahdaan waa ka fiirsan waanu ka fikireynaa oo ballanqaadi sameeyaan laakiin dawladihii lasoo dhaafay oo dhan way codsanayeen mid laga dhaafayna ma jirto mar walba waa loo ballanqaadiyay marka haddii laga dhaafo Soomaaliya deymaha aad iyo aad bay rajo u lahaan lahayd oo u fiicnaan lahayd tan kale dhaqaalaha dhaqaalaha Soomaaliya waa taxation iyo in cashuur la qaado oo dalka Soomaaliya ay cashuur iyo administration dowladeed ka unkamo oo ay dadku iyagu bixiyaan waxa ciidankoodu mushaarka u noqonayo oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu noqdo mid cashuurta Soomaaliya mushaarkiisu yahay oo askariga Soomaaliyeed uu noqdo askari cashuurta Soomaalida ku shaqeeya markaas dhaqaaladu kami karaan laakiin ma aaminsanid dhaqaale lagu deeqay oo dhowr milyan in dalka Soomaaliya uu rangareyn karo oo running costs ku saar noqon karo marka dhaqaalehu wuxuu ku xiran yahay sida aynu inagu dee aynu corruption kana isaga ilaalino maxay haytay cashuurta iyo nidaamka dawliga ah uu unkano laakiin in Soomaaliya deynta laga dhaafo lacagana loogu deeqo Soomaaliya kaga bixmayso dhibaatada iyo faqriga waa garan way arrimaha kale ee ku saabsan shirka aynu rajaynayno in iyada looga hadlay waxaa ka mid ahaa qodobka ah in Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dabcan isbeddel hor leeyahay wada u bilaabmay oo aynu ka warqabno taasina ay dhalisay in mar kale ama mar saddexaadba in shirkan lagu qabto iyadoo waddankan ingiriisku uu doorasho u diyaar garoobayso in ka dhawaajinay bishan soo socota masalada markaa wax weyn baa iska bedelaya Soomaaliya iyo xiriirka beesha caalamka mar kale ha iska bedelaya waayo dowladda Soomaaliya hadda muuqata waa dowlad aad dareemaysid in mas-uuliyad ka muuqato mas-uuliyad baa ka muuqata waxaad arkaysaa madaxweynaha maamul goboleedo saa isugu dhafan yihiin waxaad arkaysaa shacabku sidoo ugu kalsoon yahay waxaad arkaysaa si ugu celcelinayaan inay musuqmaasuq la dagaalamayaan Soomaaliya waxa ragaadiyay waxa weeye musuqmaasuq Soomaalidu waxay u baahan tahay dad u shaqeeya laakiin uma baahna dad ka shaqeysta dad badan oo qurba jooga ayaa halkan ka taga oo waddankii tegaya iyaga oo og Yurub iyo nidaamka ka jira markaasaa ninkii wasiirka laga dhigay meesha wasiirka ka noqday waxa uu ka soo buuxinayaa dadka la beesha ah isagoon lacag haysana muddo yar gudaheed waxa weeye wuxuu noqonayaa inin taajir oo guryo waaweyn leh waad ogtahay waddamada caalamka marka dadka madaxda ahi ay madax noqonayaan iyaga oo dhalinyar oo wajigoodu nuurayo qurx badan bay madax noqdaan laakiin way yar laba yar 2 years marka ay shaqeeyaan wajigooda gabowad ka dareemaysaa cerro gabow daal way jirkooda go'ah maxay yeelay responsibility-ga saaran laakiin Soomaaliya ninku wuxuu madax noqdaa isagoo rafaadsan muddo way yar gudaheed waxa arkaysa ninkii qurux badnaaday oo caado oo qurux badan oo aad yaabaysid marka waxa arkaysa inay xoolo cuneen baad arkaysaa markii hore aanay waxba haysan marka nimanka hadda madaxa noqday hadday qurux badnaadaana corruption-ka ka muuqday hadday caatoodaana waxa weeye mas-uuliyiinta caalamka oo kale lama noqdeeno dad la aamini karay noqonayaan waxaana laga dareemayaa isbeddelka dadka Soomaaliyeed noloshooda shaqo abuur haddii shaqo abuur uu yimaado haddii ay transparency iyo maaragtay accountability iyo cadaalad iyo kala dambeyn waddanka ay timaado dadka noloshooda ka muuqanaysa wax qarsoomi kara maaha dawladdu ma oran karto waxbaan qabtay iyada oo yacni dadku sidaysi yahay ama kasii daray marka waxqabadkoodu guryaheennu ka muuqanayaa tahriibta yaraanaysa shaqo abuur baa abuurmaya moralka hadda lahayaa korosi kacaya oo wixii baa fulin isu bedelaya marka haddii dadka Soomaaliyeed maanta meesha joogaan ay ka soo reystaan dawladdu dee waxbay qabata
لكن دوك هذا السؤال يا هذا عند وحقبت كم تشرو ولي إن حلي أن دليله أما دليله سو شيء ديو دولة أن لما كان إنسان في لايو أو وصل حبرادم بهذا تشرسي وأون أن وقت أدو كوبن وي مركا أن أنت بندك بحكي له وشنا إليه إن وقت بدن هلا سي دولة أن هذا عصبة درته يو وحقبت كده وأنت هذا تاكل دفنا وحين أقولنا هاي أن علماء الصومالي لفت جودو أن دور الحالة أي كعياريان إسبدل كا يو أن إسبدل هذا كسر على جود هم درك الصومالية أن sidoo kale dhanka kale urdiimadii cusub ayaa Soomaaliya iyaguna ka bilaabay oo marka magaalooyinka qaar kooda in xabsiyada loo taabay door intee lagu culimadu ku yeelan kartaa isbeddelada dalka dhacaya culimadu waa haweeye waa ulil amri weey waa dadka maaragtay ahlul aq waa dadka maaragtay dalkan masuulka ka awey culimada iyo madax dhaqameedkuba waa dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu isagu ka dhigay oo aan la dooran een urdiimeediyada ka jiray culimada diinta waxaan aaminsanahay een inkastoo dadaaleen oo dad badan ay wax bareen laakiin wixii laga filayay inaan la helin waxaan hubaa haddii culimada diinta urdiimeediyada kala duwan ay fikirkoodu isagoo kala duwan ay raadiyaan framework yaani qaab ay u wada shaqayn karaan haddii raadiyaan oo isagoo kan islaaxa kan maxaan dhahdaa ictisaama kan ururki maxuu ahaa dabalka saacidoona bilxaq miyaa nimanka fiidbiye ha nimanka ee shabaabka laftiisa ee sunna wal jamaa'a suufiyada dhamaantood ilaa dadkan la bedeli maayo oo saasay rabaan inay ku dhintaan marka in la yiraahdo waa adoo ururdiimeed kaagaasa sidee baa loo sameyn karaa dalad ururdiimeediyadu ay ku wada shaqeyn karaan iyagoo is ixtiraamaya oo ay dagaalka sokeeye ayaan uga qayb qaadan lahayn dadka ay maartay midnimo u muujiyaan iyagoo diin leh oo diin ku hubaysan haddii midoobi kari waayeen sidee shacab jaahiliin ah oo laga yaabo inay aqoon diineed balaynta iyaga urdiimeedadu intay leeyihiin ka yar leh sidee midnimo uga sugeen marka waxaan aaminsanahay haddii mar uu ku fikiraan urdiimeedyadu in ay wada shaqeyn karaan oo isfahmi karaan waxaan aaminsanahay inay door weyn sameyn karaan waxaan ka codsan lahaa in arrimahan fadwooyinka culimada kale waxaan arkay hadda ururkan cusub ee soo baxay oo kale in markiiba burka lagu rakacay oo ururadii kale aad dareemaysay inay sidii wax boos difaacanayo oo kale ay maartay waxa weeye halkan uu ka soo jeedaa kan uu ka soo jeedaa waxa Soomaaliya ka daashay Soomaaliya dagaal bay ka daashay ururdiimeediyo ishayay ka daashay qabiil looma dhameeyay dhahday ka daashay qof korrupshin waday ka daashay een askari maxay ahaytay isbaara dhiganay ka daashay marka waxa leedahay hal waxa laga daalay weey waxas wax laga daalay weey waa in ay fahmaan laga daalay way aan aad baad mahadsantahay in habka telefoonka horeeya ayaa fashada siinaya adoo waxa ku garaabaya in waxaanu ka hadlaynaa falanqaynta shirka Soomaalida ee magaalada London lagu soo gabagabeeyay ku soo dhawaada halo halo salaam alaykum alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh nimow aan waxaan doonayaa inaan hawsha ka warqaan aan ka bargaam ka qayb galo si fiican adoo magaca ku bilaabay yaro magacaaga nuur baa lahayaa nuur ayaa waxaan been wax ma qaliyo horbo inaan waxaan waxaan xaq waxaan yaa baray nimankan iyo een dowladda waxaan ka jeclaan ka soo saaray wax la oqon laakiin meel istaagto saacado waagatay si in la soo sheegay ma aha way waa ku jirtaa qofka waa labad ee biiraha in doon la soo sheegay ma aha waayo waxaan hoosta laga soo sheegay oo dadku isku wada raacin oo la dirin dirin oo lagan laga xaajoon oo aan magaraysa olaata ka tafeen laga wada oo ama laska saamixin oo meel wax dhimaati ama laga laka magdhaban waxaan mulan yara kaa way noor wax ka dhaca noor wax ka dhaca walaa dhina yahay waxa ay leedahay ciyaar baar baar dhisi yaan hoos laga dhisin oo xawada laga dhisayaa noor abaga raaliya maxaa qaldan hadii madaxweynaha cusub la doortay ee baarlamaanka ay doorteen sida arbaashii caalamka ay ku aqoonsatay taageero caalami iyo mid gaar ahaanba ay siinay lama dooran madaxweynaha qofkii baa doortay way madaxweynaha taana dooran la kuma kar markaa rigaa xasan gida la maala way afar tan ee dabcan saar hadda kaaga u fahmayo waa golaha baarlamaanka oo iyagu ay saddex koro ergodii ka badanay ay gobolada dalka ka soo doorteen taas miyaan ku muuqan ay ku si kuwak miyaan saar doorto si loo soo dhaqo baan waxaan xaldan xaajada madax xaajo madax yimid jo xaajo ma ku baahan mid tuu hadal la bilaabo hadda madax ka bilowdo waa drama oo waa labadaa wanaagsan wanaagsanahay bilowga ku soo hoosaa waa
waxaa arkaysaa hadda midnimada Soomaaliya la leeyahay dadku way qeylinayaan gobolada Waqooyi oo dhan baa maqanba oo waxaad arkaysaa oo Soomaaliland iyadu maya waa ku soo waday marka weeye in micnaha in dhiib li wixii loo fahmo oo la yiraahdo war waxyaabaha inaga khaldan iyada oo dawladdu dawladdu ictiraafsan tahay madaxweynihii la jecel yahay ciidanka la dhisay waxaan tahay haddana waa inuu jiraa wadahadal hoose oo dib u heshiisiineed oo dadka Soomaaliyeed lagu lafagurayo lagu la fagurayo oo maxay ahayto sidan u sheegayo oo kale ee dadka in la heshiisiyo waa muhiim dib u heshiisiin daba Soomaali kama dhicin ilaa iyo hadda kama dhicin haddii la iscafinayo waa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan waayo looma garniqi karo dagaal sokeeya dhacay khasaare badan baa dhacay maanta Soomaali cid bad qabta male cid walba waa la dakhray iyana waxbay dakharta marka waxay ku qurux badan tahay walaalka iyo Nuur iyo dadka aaminsan fikirkaana aan kula talin lahaa aynu iscafino wixii hadda ka dambeeyaan aan xisaabtanno way aan aad baad mahadsan tahay daawada xiga ayaan khadka telefoonka siinayay halo asalaamu calaykum halo haa hola asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal hayo soo dhow waa iyo waa taa arrimaha shirka Soomaaliya iyo gunta iyo gabagabada waa waadana waa soo soo laalay soo laalay inaan xiqaab qaato safi soo dhow hayo maxaa kaaga baxay waxaan jeclahay khadka telefoonka nagala soo waxa ka dhexbaxay buuxda gadaashaada ka baxaya marka fadlan wax rabay inaan ku darsado fikirkayga aan ka qabo dee maxay dhahay arrinka programka socda iyo shirarkan iyo dowladda waxaan oran lahaa dowladdan saddex dowladda jirtaa waddankana waan ka warhaynaa dhibaatooyin fara badan baa soo dhacay waxa weeye kuwa dabiici oo naga xoog badan baa iyagoo la sameeyey waxaanu keenay kii cusleysiiyey marka waxaanu u baahannahay fala bixin waxay dowladdu qaban karto inaynu durba airless la soo boodno anigu ma arko inay xal tahay maxaa fikir oo haysaa oo sabuuri karaa dowladdeenna baan u malaynayaa inay fiican tahay in la saaro culayska waxaan rabaa dadkeenu waad ogtihiin oo dad xoolo leeyahay baynu ahayn oo boqolkiiba sideeta dadkeenu waxay ku noolaayeen ama toddobaata xoola xoolihiina waa meesha waa ka baxeen waa gartay marka deegaano fara badan oo qof waliba meeshu ku beegnaa buu ku ururay dowladda rais fara badan oo dadkii deegaan noqday baa soo food saaray oo hoy u baahan oo shaqo u baahan oo cunto u baahan oo nolol kale in loo jeeyo u baahan oo caruurtooda iskuul iyo cisbitaal baahiyi marka waxaan anigu odhan lahaa gobollada maamul goboleedada iyo maxaa yidhaahdaay ha la hadlo dowladda habka voluntary sectorka ha la horumariyo oo deegaan walba ha lagu dhiirigeliyo inay guryo dhisaan dowladduna waxyaalihii materials ka bukanaysa lacagta bukanaysa kharashka u baahan inay ka caawiso oo hantiilayda caawiso oo aynu isku dayno qoys kasto aynu leenahay maadaama aynu dhulkii haysano xooggii haysano dhagaxii haysano inay dadkeedii aadaad baan kaaga mahad celinaya aan kasoo qayb qaadashada barnaamijka iyo fikirkaaga aad nala wadaagtay arrinta ka dhawaajiyay daawaduhu waxaan kala baxayaa nuxurka ah maamul goboleedyada taas aynu usoo noqonaynaa oo qodobka ugu dambeeya aynu jeclaa inaynu aan aad iyo aad aynu u qaadaa dhigno habeenkii xalay hadda sidaynu ka warqabno isla xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa London lagu qabtay daawadayaal fara badan iyo dadweyne fara badan baa kasoo qayb galay oo dabcan madaxweynaha iyo waftigiisa soo dhaweeyey madaxdii halkaas si qeyrala ayay dhammaantood uga hadleen waxaanu arki doonaa muuqaalo iyagoo guud ahaanba gacmaha ishaysta ayaanu arki doonaa maamul goboleed hadda jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha shirka qayb ayay ka yihiin see la isku soo dhaweyn karaa ogaanta walaalo hadda walaalkii hadalladu lahaa oo kale abaaraha shirka ajendihiisana waan maqlayay waa laga hadlayay abaaruhu waxa weeye waa natural waa dhibaatooyinka caadiga ah dabiiciga ahee bini aadamka ku dhaca weeye marka dee dowlad Soomaaliyeed
oo dhisan oo saarada arrimaha guduhu jirto oo macnaha tiimkii ka hortagi lahaa loo diyaariyay budgetkii loo diyaariyay dawlad sugan baa waxyaabahaas kala ka hortagi karta dawladdii oo macnaha dhalatay baa abaarihii dhacay marka dawladda lagama sugi karo inay abaarahan wax ka qabato laakiin may qaylo yareen oo waa markii ugu horeysay ee maxay ahaytay culimadiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah inta dhaqaale loo dhiibo shacabka Soomaaliyeed lacag iska ururiyo qurba iyo gudaba ay maxay ahaytay gobolladii Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyo ee kulli aanu deegaankan ka soo jeedo waa markii ugu horeysay ee dawladda Soomaaliyeed ay soo gaarsiiso wax weeyaan marka waxaad arkaysaa in ay haboon tahay in la sugo ee qofku markuu dhasho lagama sugo orod waa sax taasi waa mid tan kale walaalkay uu yiri waxaan haysanaa dhulkii xoogii dadkii ee walaalkay waxaan rabaa inaan xasuusiyo ee Soomaaliya oo dhanba labadii ugu waaweynaa bay naga maqan oo ah midnimadii iyo maskaxdii sidee fiican u fikiri lahayd aad bay muhiim u tahay dad tiro badan oo aan midaysanayn tiradoodu waxba ma tarto ee dad tiro badan oo midaysan laakiin aan maskaxdooda isticmaalin oo aqoon ku soconin waxba ma tarto ee Kuwait iyo Qatar Qatar baa ina caawisay naga oo hal milyan aan gaarsiisnay marka tiro iyo kala badan iyo way dhamaatay marka midnimadan ha lagu dadaalo in la fikirana ha lagu dadaalo dadka aqoonta leh ee caqliga leh hadalkay u fiirso aqoon iyo caqli waayo dad badan oo aqoon yahanaa baa jira laakiin aan garaad ku filan balahay iskuul baa la geeyay isagoo yar waxba bartay jaamacad buu ka baxay laakiin ma bisla marka waxaan u baahanahay hoggaamiyayaasha sida farmaajo oo kale sida maaragtay raggan hadda tiimkiisa oo kale in ay yimaadaan axmed madobo oo kale si u hadlayay waayo dad noocaas oo kale marka waxaan u baahanahay dadka soomaalidu inay horta fahmaan hoggaamiyahay doonayaan in aanay ku dooran maxaan dhahdaa aqoon iyo qabiil iyo kanu yahay ay ku doortaan inuu caqli iyo aqoon leeyahay daacadna yahay way kale oo su'aashan madaxdii ka hadashay in goobta hadda ka maamul goboleedada sidee isku soo dhawayn karaa waxa la isugu soo dhawayn karaa hadaba way isu dhaw yihiin saan anigu aaminsanahay oo inkasta oo ay dhaqan Soomaaliyeed tahay afgobaadsigu kelmadda ma horan waa isticmaalay afgobaadsigu oo ninku markuu shir taagan yahay hebel macafiyeysa waan cafiyey buu leeyahy ma oranay wax macafiyey buu leeyahy marka weeye in badan baa Soomaaliya toos soo qaadnay laakiin waxa weeye taasoo laga dhabeeyo ayaa imanaysa waxa runtii ah maamul goboleedyada laftoodu inay qaab federaal u dhaqmaan waayo dawladdii Soomaaliya oo federaala oo tiri maamul goboleed kasta ha soo doorto cidda madaxweynuhu noqonaysa baarlamaankiisa oo xorriyada ay u siisay maamul goboleedka laftiisu waa inuu doorasho sameeyaa gudihiisa oo degmo kasta ay soo doorataa gobol kasta ay soo doortaa taasi kama jirto maamul goboleedyada dawladda maamul goboleed kasta madaxweynihiisa iyo tiimkaas dawladda ayaa magacaaba gudoomiyaha degmada ka gobolada bedela marka waxaad moodaa inay doonayaan inay federaal noqdaan oo iyaga marka maamul goboleed ahaan xorriyad loo siiyo laakiin maamul goboleedkooda dhexdiisa dadka ku jira aanay xor ahayn marka iyaga dhexdooda dulmiga ka jira maamul goboleed kasta in la hufo oo la yidhaahdo waa inay maamul goboleed kasta uu noqdo maamul goboleed dadka maamul goboleedka ka tirsanay ay waajibaadka iyo xuquuqda u sinaadaan dawladduna waa inay samaysaa dastuurku waa qabyaan maqlay in ay samaysaa warqaabkii dawladda federaalka ah iyo maamul goboleedku uu u wada shaqayn lahaayeen frame yacni qaabkay u shaqayn lahaayeen ama resourceka la soo saaray ha noqoto ama taxationka iyo canshuuraha ha noqoto ama xuquuqii waajibaadka dhan kastaba ha noqote in la sameeyo dawladda federaalka lafteedu in ay lug ku lahaato maamul goboleedkaasi in uu fuliyo gudihiisa inuu ka cadaalad sameeyo in dawladdu ka warhayso waayo in madaxda maamul goboleedka inta la yidhaahdo soo sameeya ay say doonaan yeelaan oo aan iyaga laftooda cid kala xisaabtay maamul goboleedkooda waa riski weyn oo duugan oo ay ku burburi karaan marka waxaan aaminsanahay amniga la sugayo ee Soomaaliya laga hadlayo iyo soo dhawaanshuhu maaha sacab iyo Soomaaliya toosa waxa weeye waa in la helaa amniga Soomaalidu in badan waxay dhahdeen amniga maan marka sugayno ciidan baan dhisaynaa iyo qoryaanu qaadanaynaa dadka qoryo la isla hortaagaya amniga biyaha la rabaa amniga waxbarashada la rabaa amniga caafimaadka la rabaa amniga isfahamka bulshada iyo yani dadku in ay maartay effective communication wal xidhiidh wanaagsan leeyihiin marka niyo way xeel dheerto wax hadda aan halkan ku koobi karno maaha way wax laga shaqeeyo wax yar waxaan jeclahay inaan hadaladii mid mid kamid uu soo qaato goobta ka dhacay habeenkii xalaha ee lagu soo bandhigayay markii madaxda ay halka ka hadleen waxa xusid mudan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe hadalkii meesha uu ka jeediyay ahaa markii uu ka warramayay dhismaha iyo qaabka maamul goboleedada iyo calaamada faraha badan leh ee isdhex wareegayay inuu yidhi horta aan umaba aaminsaniba wax federaalism la yidhaahdo laakiin maahmaahda uu soo qaatay baa runtii maahmaah cajiib ahayd oo
دمر نن كدجي إن محمد دمر نن كدجي دمر دمر جلاش يسني كدجي دمبو إن بدي وحدان توي وحدان توي ومعناه ها إن الله يبغي ها وان وحنو ده كوكلا بريح هاي إنه وقت غير حاضر كا لكن إن وحنو صعنا هل ميل أو هل مدحوينية هل مارتة إن دولة هذا كاسي إن ضدكي داوني يفوتي أد بسوجيتي هذا لأن قيرنا وها محا كعب حاجة إن وها كعب يعب حي إن markii kalmad daa uu yiri dadkii Soomaalida meesho joogay markay sacabkii iyo istaagnidii iyo qeyladii joojo waayeen isaga ay fariista waxa arkaysa dadka Soomaaliyeed sonkor ku jirtay inuu ku waraaqay nabar yar awl baa marka waxa weey dadka Soomaalida ay federaalka lama dhacsana waayo in niyo maamul goboleedyo lama sameeyin ee maamul qabiileedyo la sameeyay maamulka ugu quruxda badan waa maamulka Axmed Madobe kay وكيه ومملكة كلية مركز وحقيب سنة إن أن قبيلة كوقيب سن أما هؤلاء كذا قبيلة قرحيي مركز دولة فدرال كده أي برلمان كحمنا وسودري إن أسد شبلان أهم بيوصح شين إن إلى يهدى نوانين كمر والبجرة هذا إن سمعنا لماذا كم وقته أو معركتي تدك أي حسينا يعني هذا الكيسة إن وحان يلا قلنا دل إن أن لا يرسن كان عبد الله قاس أو يسوي بصفة عن بوه الله عبد الله قاس een inkastoo siyaasadiisa u budla ku maamulo aan la dhacsanayn oo ka soo horjeedo laakiin run ahaantii si wacan buu hadlay dadka Soomaalidu soo jiitay midnimo muujiyay waxaan rajaynayaa in midnimada inuu ka dhabeeyo oo dawladda Soomaaliya ay noqoto dawladda kaliya ee dalka Soomaaliya matasho oo maamul goboleedadu ka waantoodaan in ay u fakadaan wadamada dariska sida Ethiopia Kenya iyo wadamada kale waan waro imada noqod aad xisaab badan in tagitaanka wadamada dariska ee maamul goboleedka oo la yareeyay daawada xiga oo in badan khadka telefoon ku jira ayaan siinaya oo raali galay halo salaam aleikum wa alaykum assalaam wa rahmatullah way haweenadu horeysay ayaa tahay adoo caaf filaya dabcan barnaamijka oo soo taafilaya magacayga nasda la yiraahdo walaalay UK baan ka soo hadlayaa een shirka waan horta waan wey shirka waa soo dhaweynaya wax qeyr leenay oo ka soo baxay rajaynaya een halka waxa iga muuqatay kulli madaxweynihii iyo goboladii iyo wixii oo si fiican wada socda insha Allah khayr baan rajaynaya een waxaan rabaa in aan u sheego ummada Soomaaliyeed sida aniga ay ila tahay sida aynu nabadgelyada ku heli karno oo ugu fudud oo dhiigga badan intaasna daadanaya aynu ku joojin karnaa inuu yahay nimanka wadaadada oo lala hadlo waa in nimanka wadaadada ummadda Soomaaliyeed waa inay la hadlaan oo weydiiyaan waxa ay rabaan oo lasoo golo fadhiisiyaa oo dadkan gaalada ee meesha joogay madowga aana laynaga saaro aniga waxay ila tahay haddii labada aan la helo inaynu helayno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash laakiin inta dadkan kalena joogo niman kalena dagaalabayaan dhibku waa sii jidaya waxaan kala cambaaraynaya nimanka maalin walba ku dooda ee ilaa waana la dilay oo waana la xasuuqay oo dad baanu oo dhibashaan tirsanayna wadadkii Soomaaliyeed wuu iswada dilay oo dadkii Soomaaliyeed wuu wada dhintay war iska daaya ragga Soomaaliya oo tirsiga iyo waxaa tirsiga walaalayaal iska daaya oo ilaahay ka yaabo oo ilaahay ka baqa ummadii Soomaaliyeed idin karin weydiiraya reerka aan dibar caawaa la sheego bad waayo la soo raay aad baan maasan tahay dabcan qodob muhiim ah ka dhawaarsay waxaan jeclahay in qodobka hore hadii nagu gudagalo ku saabsanaa ilaa la hadlo shabaab madaxweynuhu waa madax maxamed cabdullaahi farmaajo in badan ayuu xalay u dambeysay khudbadiisii waxaa ka mid ahay ereyda isticmaalay nimanka horarka oo u jeedo xarakada Al-Shabaab waxaad halkaa ka dhadhansan kartaa in ay kala fog tahay in uu madaxweynuhu diyaar u yahay inuu mar uun gogasha nabadda ula soo fadhiisto Al-Shabaab uuna ugu yeedho wadahadal miyaad odhan kartaa arrinkaasi dabcan arrin mudnaab u ahaa madaxweynuhu wadahadal marka horeba inuu ku dayo Al-Shabaab haddii ay diidaanna dagaal waa lama huraan horta Faysalow waxaad ogaataa Al-Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed weeye moogta qof Soomaaliyeed ha la dilo oo muslim weliba dee anigu ilaahay baa ilaahay wax aad u foolxun wey waxaad ogtahay waddankan la yidhaahdo Afghanistan waxaa jira niman la yidhaahdo Taliban oo dagaal yahaan oo mulla Cumar iyo rag badan xukumi jireen nimanka aakhiratankii wadahadal bay galeen oo maxay ahaytay waadarkiisa Karzai iyo raggii ka kan hadda joogaba wadahadal baa la galay maxaa weeye dadku inay wada hadlaan nimankani waddankii wax ku leeyihiin waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya oo qaylaya
وإن لأقاذ قفك وحوكها الله يعوحي وحكوليه ذلك وحكوليه أيضا سياسيين وزيد دنادين لكن انتاس او كن او ويل او صومالي نفتح لغا وداتشارو او حبسيها لغو قرو وهو عادو علوسويان مركا بل يقونا إن اي دادك صوماليات داريمان لبعد تضح يسبتا ودادك صوماليين يدولدوا باهيهين إن اي كلا دنبينوا باهيهين إن اي أسترمان اللي باهيهين عيبتو بقرسدان إن اي فهمان oo ay Soomaaliya mas'uul ka noqon karin Soomaaliya mas'uul ka ma noqon karto arrimaha islaamka adduunka ee murugsan ee waaweyn ee adduunku isku hordiyeeyo ee feerahan yareeray ma bixin karaan marka inay fahmaan dadka Soomaaliyeed dawlad iyo nidaam inay dhistaan iyaguna ay ka mid noqdaan hadii ay leeyihiin qodobkan ugu muhiimsan ee ay ka doodaan wax weeye wal xaq iyo qaal macnaha in sharci islaamka la isku xukumo in Sheikh Sharif baa yiri laakiin mar walba reer galbeedku iyagu معناها محيسيا مكا رقبت لبسا إلا فهمسيو وإن دولة الصومالية أي نقطة دولة شريعة إسلام كإسكو حكمتا دانها إي مساليح دا عالم كان خطركو أهين ولكن أنا أبدا أغير هالوحا ومكا إسدحك لأي هديسا نقطة إن يقول سإنت بدك هذا وشنين ومعناه وكتابك يسو نظر رسولك إن لسكو حكمو إن أقول حين أغنى هاي إن دستور بمشي يالا هو دستور إن لغسو دران ريي سإنت بدك إن لما كان قرأ يكون دعوذان إن أنا كوشرين وح خلافيا diinta islaamka marka seelas ku waafajinaya in xarakadaas wax day leedahay anagu maba aaminsan dastuurkan iyo waxani in sheeyo ay noo soo qoreen waxaan aaminsanahay in kitaabkan lagu xaqo iyo dawladda federaalka iyo maamulka jira oo ayagu aaminsan oo leh waxaanu kanaanu saxayna fi qalada diinta islaamka diidana waanu ka saareyna waxaad ogaataa in horta niyow aqoontu waa wax weyn dawladnimada caalamka ee hadda shaqeysa waa mid ku dhisan fikr ideology ku dhisan marka wadaad ee laga yaabo inuu Soomaaliya meel aad uga bixin ee laga yaabo inuu xirow iska aha suu xirow isaga aha marka dambe sheekhibal noqday waxaan aaminsanahay inay aad ugu adag tahay inuu fahmo waxa laga hadlayo way ku adag tahay anigu micnaha waxa ugu soo barbaaray wadaadnimada ma baade marka weeyeen ee waxaan u baahanahay ee nimankan cilmaaniyiinta la yiraahdo iyo nimanka wadaadada la yiraahdo mid weli fikr soo ka tagay marka uma baahanin qof cilmaani ah oo diinta Soomaali islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka dhar la'aan ka qaawan oo raba inuu micnaha Faransiiska sida looga dhaqmo uu Soomaalida intuu soo koobeeyay yiraahdo waa kan tasuurkiini dadka Soomaaliyeed aad bay ugu adag tahay sidaas oo kale waxa loo baahan yahay qof Soomaaliyeed oo wadaadna ah oo diinta islaamka fahmaya ilbaxnimada caalamka iyo aqoonta maadiga ana leh oo diin iyo maadiba intuu garanayo culture-kii Soomaalidana fahmaya kadibna interpretation is waafajin samayn kara taasaa loo baahan yahay laakiin niman cilmaaniyiin hoola anagu islaamka isku xukumeyna xagga naga dhiga oo raggii dowrka isguursadeen iyo rag le maxay tahay anigu maxay tahay qof cadaana maba arki karo oo waan dilaya waxaan ku sheegayaa diinta islaamku ma qabto in qofka gaalka ah loo dilo gaalnimo mana gaal baa ku dilaya ma qofka gaalka ah waxa loo dilaa oo loo jahaada inuu diinta islaamka inay faafto hortaagan yahay ee sidoo kale waxa diinta islaamka dadka jahaada ay u jahaadaan sida quraanku cadeynayo li takuna kalimata laahi al-ulya in diinta islaamka kor haato marka diinta islaamka haday kor ku ahaanayso heshiisyo caalamku galay diintina la faafinayo qofka muslimka ana diintiisa iyo xijaabkiisa aan loo diidin islaamkana la isku xukumayo een waxaan aaminsanahay in ay shabaabku ay baldhiraan dhiriyaan oo fahmaan marka way qodobkaas dawladda Soomaaliya mar walba ka fogaato in ay raali geliso in qof shisheeye ah iyada oo si loo caawiyo u hanjabaysa waan xaqay argagixisada waxaan leenaya ma xisirin anagu xislaaya in la heshiyo oo reconciliation la sameeyo illa man aba qofkii diiday mooyaan isagu diiday ee far dheerata noqday ee dalban dadka isla dhextaaga ay ila anigu ama waan dhimanaya ama waxaan dilaya taagan taas isaga isku xukumay way aad baad maasanta in barnaamijka ku saabsan in heshiisada dhex gali kara ama in mar uu wada hadal ka dhex furmi karo in xarakada al-shabaab iyo dawladda federaalka in barnaamij gaar ah aanu ka sameyn doonaa mowduuc aad ballaaran weeye dabcan daawadaha ugu dambeeya ayaan khadka telefoonka siinay hadii uu ku jiro halo assalaamu alaykum alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh way waxaan salaamada walaalaha ku bilaabaya in codkaaga wax yar haddii kor qaato waanu kula wadaagayna wana ku baqayna insha Allah awlaale hadda aanu maqlaysan soo wax fiican ha waa maxay hadii soo ka soo hadlayo barnaamijkan soo dhawaada hawl aad baan isla salaamayaa adiga iyo maartay martida kula fadhida marka
runtii shirka London buu ku saabsanaa baan u maleynayaa ee halka soo galaya shirka London kolay si fiican buu u dhacay kolay waxa midnimo muuqatay dawladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadii laakiin se waxa uu wataan qolo walba shirka dadban baa isugu yimid dawladda dadban baa isugu yimid qolo badan deeray rabtaa oo wadan sharci dan u doonaysa inay danta Soomaaliya ay waafajiso gaar ahaan wadamada wax garanaysa ay ciidamadu ka joogaan waxay ka hadlayaan sida Uganda iyo Maran dhageysanayay iyo Ethiopia iyo inay wadamadu waxay qabteen faahfaahiyaan si ay legitimacy u sameeyaan ama inay sii joogi karaan ama dhaqaale u helaan marka inaga hadan Soomaalidahay waa inaan inaga wadanteena aynu qabsano hadda dawladda dhisantay ee cusub iyo sida wax isu bedelayna kolay waxa rajaynayaa inay wanaagsan tahay wax socdaan laakiin dadka Soomaaliyeed baa waxaa laga rabaa inay ka gudbaan inay iyagu boqolaha iskooyaan oo wax qabsadaan ayna ogaadaan adduunka inay la macaamilaan laakiin ayna ka sugin adduunku in uu iyaga wax u hagaajinayo laakiin inaan la macaamilin adduunka ninkii inaga cadow inoo ara aynu fahamsannahay kii af wanaagsan booshin uu soo wax sameynayo raadadka wanaagsan u sheegna wixii aan samaysanayna aan u sheegno wadana waxay qolal aad iyo aad baad mahadsantahay waa tala guud sida filayo wax su'aal ma uusan qabin saaxiibkeen laakiin aad iyo aad baad u mahadsantahay talada guud waxaan jeclahay in bulshooyinka Soomaaliyeed dabcan si toos ah u daawanaysa inay ay qaadan doonaan su'aashu u dambeysay dabcan aan jeclahay inaan ku soo gabagabeyno barnaamijka isagoo waqtigu inagu sii daba dheeraaday shacabka Soomaaliyeed in badan buu madaxweyne hadda la doortay madaxweyne Farmaajo oo la hadlay xalay oo ugu dambeysayna dabcan khudbadiisii oo bulshooyinka Soomaaliyeed UK degan oo kala hadlayay ama u la hadlayay si tooska qodobadiisi ama hadaladiisi waxa ka mid ahaa soo dhaweynta aad arkaysaan aniga la ii sameynayo haday noqonto safaradii oo caalamka ugu baxay carabta iyo Yuruba runtii aad iyo aad bay qiimo u lahaayeen oo maqaam ka duwan maqaamadii lagu soo dhaweyn jiray madaxdii ka horeysay ayaa lagu soo dhaweeyay laakiin farta ku fiiqay shacabka meesha weeyay waa idinka soo dhaweyntaasi iyo kalsoonida aad u muujiseen dawladdiina iyo doorashadii dhacday ee taariikhiga ahayd waxaan soo dhaw markaas ku soo duudurto kaalinta guud ee laga rabo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladan cusub maxay tahay horta dawladda Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed wey qof kasta oo Soomaaliye waa wajigiisa marka la arko waa calaamad Soomaaliyeed waa qof Soomaaliya wey Farmaajo markuu gurigiisa joogay cidna ma soo dhaweyn jirin Mareykanka markuu joogay cidna ma soo dhaweyn jirin qof buu ahaa waxa lagu soo dhaweynayaa wuu gartay kelmadda wuu gartay wuuna fahmay qofku marka ummadda mas-uul yahay ama uu madaxweynaha noqdo ama isim ha noqdo ama xilka istaawo hayo ama shiikh culimaha noqdo ninkaas shiikh ee culimada waxa lagu ixtiraamayaa waa diinta weey ma aha wax la ixtiraamayaa hadaad qof culimaha sharaftid oo wanaajisid waxa sharfaysaa diinta marka isagoo intuu diinta kaga toosan yahay ayaa macnaha sharfidiisu ilaahay ay dadkaba ku yeelanaysa saasoo kale mas-uulku waa sidaa marka inuu gartay aad baan ugu mahadnaqayaa inuu fahmay waxa la sharfayo inuu Farmaajo ii geeyay ahayn Soomaaliya ii geeyay inay tahay mabaad shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon cudurkooda inay fahmaan innaga cudur baa ina haya dilaa ah oo la yaqaano innaga waa qabyaalad waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad inuu ka faa'iideysan in arrin yar u cadeeyo adduunka waxaa ka jira wax la yiraahdo qoomiyado tusaale afrika ay fahmayaan afrika oo kale waxaa ka jira wax la yiraahdo matalan oromo oo kale etoobiya kal saalsa maya etoobiya waa dal laakiin oromo waa qoomiyad tigra waa qoomiyad buganda waa qoomiyad masai waa qoomiyad micnaha say qoomiyad saa dadkaasi u yihiin baynu soomaalidu waa qoomiyad marka haddii iminka dadka oromada ahi dhexdooda istilaan saas oo kale lamid tahay in soomaalidu ay istilaan marka waxa inaga isdilaya waa qabaailkii qoomiyadda soomaalida ee minihin qoomiyado isdilaya minihin marka haddii oromadu qabiiladooda ma kala naqaane way inaga badan yihiin ay dhexdooda isdilaan oo laysaga taag waayo waxaa lalay nimankii oromada ahaa maxaa isku saliday inoo halbeer baan aragnaa saasoo kalenu soomaalina soomaali dhexdooda wax isdilaya weyaan waxaan isku dilayna waa qabyaalad qof kastaana hooyadii iyo ayeydii baa waxay tahay qolada kale u dilayo hal dal la waaleena marka waxaan odhan lahaa dagsiba la gudboon war qabyaaladda aynu iska dayno qabyaaladda haddaynu iska dayno oo qofka soomaaliga aan lagu dulminayo ee lagu soo dhaweynayo ee shaqada lagu siinayo ardaygii soomaaliyeed oo jaamacad ay isku meel ka soo baxeen ayaa wasaarad imanaya markaasa ninkii wasiirka ka ahaa imtixaanka ma qaaday ka isku qolada ahaayeen warwiilkan iyo habeeb oranaya kii kalena isagoo ka darajo fiican baa yani laga takhalusaya markaasuu tahriib ayaa dhimanaya
marka horta qabyaaladda soo wignisina Soomaalida waxaan lahaa inuu taas ka waantoono waxa kale oo muhiim yana warninka xun ee aanu daba galan ka waantoono qof ba dawladda kamida kursigi ba laga qaadaya maanta kursiga laga qaado mucaarad noqonaya marku dawladda ku jiro waa inuu mucaarada hadda hanu sheegay farmaajo wuxuu ku qaldayay wasiirada iyo raga ku jira hanu sheegan hadda oo hayska asilo oo hayraan lama shaqeyn karaan nidaamkan laakin marka xilka laga qaado qofku inuu yiraahdo wax faashilin weeye marka nin xil laga qaaday oo carooday iyo looma dhama iyo qabyaalad iyo qof Soomaali ka shaqeynayaan u shaqeynaynin iyo qof ay ajaanib iyo shisheeye sharfayaan oo Soomaalida aan sharfaynin way laga waantoobo arintan jacaylaha inaan aan ku sagoo waxa tahay maamul goboleedyadu waa in ay noqdaan kuwa dalkooda ku oo jooga waa inay ka waantoobaan madaxweyne maamul goboleed oo lagu soo dhaweeyay wadan kale oo dariska ah oo rood cusub dhigayo wasiir arrimaha dibadda oo wadan kale oo tagaya waxaas laga waantoobo sidoo kale waxaan rabaa in aan u mahadnaqo oo aan runtii dareen fiican u muujiyo een ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu madaxweyne farmaajo u tagay qaabkii uu u hadlay ee ahayd arrimaha Soomaaliya faragelinta in aanan ku yeelan doonin oo maamul goboleedyadu ay noqon doonin kuwa anaga nala macaamile dawladda federaalka ee centerka ah dawladdu ay la macaamili doonto waa arrin aad muhiim ah waayo dadka Soomaalida ah waxay uqdad ka qabaan in Itoobiya nabad lagu wada noolaan karo Itoobiyana uqdad bay ka qabtaa uqdada sida loo suuliyo waa in labada dawladood ay is ixtiraamaan oo wada shaqeeyaan si dadka geeska Afrika ku nool ay ganacsigooda borderkooda isu socdaan nolosha ay isu beddesho nolosha labada shacab marka aad baan ugu mahadnaqayaa sida uu hadlay waxaan jeclaanahay inuu ka dhabeeyo oo la arko maamul goboleedada Soomaaliya waayo suurtagal ma aha in maamul goboleedka Tigray ama Oromo ama Soomaalidu in ay soo booqdaan Muqdisho oo roog cas lagu soo dhaweeyo oo sida madaxweynaha iyadoo Itoobiya ogey marka aad waayay taasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Cali Gaandhi oo igu bartay ahaa barnaamijka madasha kalsan oo ku qaada dhigayna guud ahaan ba shirki London iyo qodobada ka soo baxay iyo waxa shacabka Soomaaliyeed haday noqon lahayd iyo dawladda federaalka Soomaaliya ba kala gudboon soo saaray barnaamijku wuxuu aniga waa Faisal Aadan Miicad dhanka kamaradana iyo farsamada waa saaxiibkay Maxamed GB todobaadka dambe dhamaatay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh